wadamada geeska afrika guud ahaan badankooda iyo somaliland ku dheere in baa oran jiray wadamada dariska somaliland kamid tahay wadamada dariska waa wada eegnay oo somaliland ku jirto waana la akhnay run ahaanti wadamada casrigii ay leeyihiin haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan halkaa waxaa laga eegayaa markiiba dhaqankii la carta aynu lahaynee 4.5 qodobka noogu dooda badnaa wuxuu ahaa kaaliyaha ama kaaliyayaasha oo innaga maskaxdeenna hadiyo jeer waxa ku jirta agaasime ama taliye iyo agaasime ku xigeen halkaa waxaa laga eegayaa markiiba dhaqankii la carta aynu lahaynee 4.5 waxaa la leeyahay agaasimi waa kanoo waa jiraa aynu meeshii beeshii wax uga dhexraadinna xildhibaanana waa nahay hay-adduna markii aanu baadhis dheer samaynay oo yaasiin oo taliya hay-adda ahaa kulane oo xildhibaana khubaradii kale ka soo shaqaysay xataa markii 70-aadyadii hay-adda ahayd oo taliya ka noqday aanu waraysanayna waxay saldhigi kartaa xasilooni siyaasadeed hay-adda qudheedu ay helaysaa marka uu taliyuhu ama agaasimuhu u madax bannaan yahay kaaliyayaashiisana uu magacoobo kaaliyaha ereyga layidhaa waanu baadhnayo kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay waa maqasheen waddanka maraykanka iyo waddamo kalena kaaliya ku xigeen bay ka dhigan tahay markaa siiqada uu ku imanayo ayuunbaa ka duwan waa uu jirayaa waana qof caawinayo kaalinaya agaasimihii anugu diinta islaamka aqoon badan uma lihi aadna uma la fugurin oo mala xildhibaaneeya iyo sheekhyaa jooge nebi muuse markuu wasiiran min ahli uu lahaa yacni ayida ama kaaliya iyo magacowey caawiya maamulkiiyo kala dambaynta ayay wax badan ka taraysaa markaa taa markaanu khubaradiina dhegaysanno u yeernayo waxaan idhi meesha xasilooni hay-adeed ayaa loo baahan yahay kaaliyayaasha ha loo daayo markaa taana idinka ayay idin taa laakiin waxaanu guddi ahaan annagu ku waafaqnay kaaliyayaashiisa agaasimiyu inuu samaysto mabaadiida guud ee dastuurka ayaa ku xusan ee cutubka labaad qodobka 727 hay-adaha ama ciidamada amniga ee kala duwan iyo waajibaadka saaran marka ugu horreysa aynu isla fahanno hay-adda sirdoonka iyo amnigu innaga amnigeenna iyo xuuraankeenna iyo nabadgelyadeenna iyo ilaalinteenna ka shaqaynaysa xuquuq iyo waajibaadna way leedahay kuwaasina dastuurkay ku cad yihiin oo qodob ka mid a sharcinta sharciyadkani uu sheegayaa mabaadiida hagaysa waa inay ahaataa cutubka labaad ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka iyo waajibaadka saaran hay-adda ama muwaadiniintaba saaran iyo 127 ee mabaadiida ay ku shaqaynayaan ciidamada kala duwan oo hay-adda amniga nabadsugidda ay ka mid tahay qaab dhismoodka waa agaasimaha guud kaaliyayaal uu magacaaban doono taliya waaxiyo iyo qaybo ay hay-addu yeelanayso si ay u shaqayso shaqada hay-addu sida hay-adaha kale ee adduunka waa inay si raadisaa waa inay xuuraan samaysaa waa inay daraasad iyo gorfayn samaysaa oo khatar inagu soo aadin ay warbixin madaxda guud ee qaranka ka siin karto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada awoodaheeduna waa xog raadintaasuun laakiin waa in loo yeelaa dabar iyo hoggaan oo ah in haddii qof baadhis iyo tuhmu ay soo gasho hay-addu waa inay waaran maxkamadeed sidataa meelo badan buu ku cad yahay waaranku iyo sidii ay u soo qaadanaysay hadday guri gelayso hadday qof soo qabanayso garsoore maxkamadeed oo fadhiya waa in ay ka sidataa warqadda ogolaanshaha qabashada ama warqadda ogolaanshaha gelidda guriga ama hoyga qodobka 8-aad iyo qodobada dambe ee 5 iyo 30 iyo 6 iyo 30 ayay ku cad yihiin waaranka sida loo soo codsanayo waajibka saaran hay-adda inaysan tallaabo qaadi kara haynin haddii aanay waaranka maxkamadeed sidan qodobka 7-iyo-20 dood badan baa naga dhex martay wuxuu ka hadlayaa xasaanadda xubnaha xasaanadda xildhibaanada iyo wasiirada iyabaynu maqli jirnay hay-addu waxay tidhi xubnaha iyagu waa inay xasaanad yeeshaan oo aan la qaban karin oo la baadhi karin oo la marka dood baa taana ka dhalatay laakiin markaad la akhridid qodobada waxa weeye brocedureka ama habraaca dacwad ku oogista goormaa lasoo dacweynayaa sidee loo soo dacweyn karaa sidee loo dabageli karaa markaad qodobkiiyo islaah khridad xubnahana
way iswaafaqayaan ugu dambeynna waa in ogolaansho laga helaa agaasimaha guud iyo madaxweynaha si ciddaas waajibaadka tuhunadaasi ka dhashay ay loo marsiin karayo hay-adihii kale ee amnigana waa ay wada shaqaynayaan marka qodobka iyo xubnihiisana waa isla akhriyi kartaan 47 mashaariicda hay-addu ay yeelanayso wadamo badan baa wasaaradda gaashaandhig iyo hay-adda amniga iyo ay leeyihiin hanti iyo mashaariic ay wax ku maalgeliyaan mishiinka iyagu ku soconayaan noqdo oo wax soo saar ku sameeyaan hantida yeeshaan taana si waafaqsan shuruucda maaliyadda ee dalka waa ay yeelan kartaa hanti iyo mashaariic maalgelineed oo hay-addu ay kusii shaqaysay leedahay qodobka 32 faqradiisa 1 xarafka ah oo isna laga yaabo inaad maaragtay sidii soomaaliya u burburtay 2 kaadhlaha iyo 3 kaadhlaha iyo 4 kaadhluhu waa iska bateen dhowr dhalasho ama baasaboor lihi marka waxa ku xusan qaadashada dhalasho dal siseeya inaan xubinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku qaadan karin dhalasho dal shisheeya qofkii hore u haystay lagama hadal laakiin intaa uu hay-adda joogo haddii uu rabo inuu qaato dhalasho dal shisheeya waa inuu ogolaansho ka haystaa agaasimka iyo madaxda hay-adda haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan afrika wadamada geeska afrika guud ahaan badankooda iyo somalilan ku dheera nin baa odhan jiray wadamada dariska ee somalilan ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka marka wadamada dariska waa wada eegnay oo somalilan ku jirto waana la akhrinay run ahaantii sharcigeennii 1980 aan joojino garaaca cidii toosin samaynaysa waa siinana insha allah waa sidaa waayaxsanti raalli ahaada waa inoo soo gebagabaynaya comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin ugu dambeyntii sharcigani waa la faguran yahay ablaablaysoo kumaynaan dhigan jirin iskuulka mobiyolojigu ahaa lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray marka waa lafaguran yahay waanu ablaablaynay hay-adda nabad sugidda iyo surdoonka dheer iyo hoggaan baan lagu samaynay xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cadiihin oo waan ku xusnay waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee wadamada casrigihi ay leeyihiin haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ku codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan waana ka doodi kartaan dooduna waa furan tahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waaw wasbiilkii si fiican saaxiib wadkeenshiisa ma maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa